madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tobar waxa uu soo xiray dufcada afaraad ee Leyli Sargaal iyo dufcada shanaad ee Leyli Saraakiil Xigeenah ee ka baxa dugsiga tobarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay dawladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadku markuu ahaa 2015, waxaana uu sheegay in dawladda federaalka ay ka go'an tahay dib u dhiska qalabeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga dalka. Meeshii ciidankeena inta la qaado, diyaarada la saaro, la geyn lahaa dal dibadda ugu soo tababari lahaa, yacni koorsooyinka bilowga, weli macnaheeda taas maaha inaan ka maarannay tababaradii dibadda loo aadayay. Weli waa u baahanahay, waan u aadnaa, waan ku maqan yihiin wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tababar ugu maqan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Laakiin tani waxay tilmaam u tahay, bilow u tahay, aasaas u tahay inaan gaari doono waqti haddii Alle yiraahdo aan dheerayn inaanan dibadda tababar u aadin. Inaan u aadno aqoonaha qaarkood iyo takhasusyada qaarkood iyo maxaan ku jiraa hoggaaminta heerka ugu sarreeya qaarkeed waa suurtagal. Dalalka kuwooda ugu horumarsanne waxaasi waa isweydaarsadaan, waana kala qaataan, waana tagaan, annagu iskaba dhaaf. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo bandhigay khudbadda uu u jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ahmiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado waxa uu ku tilmaamay dhibaato haysata, waxaana uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay maamulaan. Dalkeena maanta dhibaatooyinka haysta iyo duruufaha uu ku sugan yahay waa badan yihiin, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Haddii hal soo liisgareeyo la yiraahdo waxaa laga yaabaa inaan la gaarin, laakiin mushkiladaasoo dhammi waxay leedahay hal albaab oo haddii la furo ay mushkiladaas ay ka daadanayso. Mushaakiladaas faraha badan ee liiskooda aan la gaari karin oo dhan, albaabkaas haddii la furo waa daadanayaan, waa qubmayaan, lama sii arkayo mushkilad ilaahay idinkiisa. Albaabkaasi waa maxay? Waa midka u taagantiin oo dalkan iyo dadkiisa in lagu soo celiyo amni. Niman cadow ah oo cadow Ilaahay ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah oo cadow bini'aadamka ah ayaa maanta dalkeena yaa haysta, oo u baahan inaan ka furfurno. Ka furfuriddaas gacmihii ka furfurayay waa idinka, kuwa dalka ka xoreynaya argagaxa iyo cabsida iyo handadaada joogtada ah ee dadkeena iyo dalkeena lagu hayo waa idinka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan cududda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo gutay dhaarta dastuuriga ah ee la xiriirta in ay difaacayaan dalka, dadka, diinta iyo calanka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, Mahmed Yilmaz, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeyo guuto Odwaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeyo gaasa Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أوفرين قراليطا وقوشو بإي في سي بلاس كاقا حدك تطب اللباتان يأفر حدك نمبركا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كوهادلكا حدك بقول لباتان يليح أفرقيس كديمنا راعة الماماها